qaybaha kale ee barnaamijka ayaan ku gelaynaa sugaantiina waan jilleeci doonaa, fadhi kama qodna. Waa dabaaldegii munaasabadda maalinta labaad ee ciidulfidriga. Shabeelle waxay la dagaaldegaysaa shacabkeeda shaashadda ka daawada maalin walba. Barnaamijkuna waa salaamaha dadweynaha ee munaasabadda ciidulfidriga. Halo, assalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan cadaani Shabeelle, ilaa farsamo yaqaanada kameramaanka dhammaantiin waan idin salaamay. Idinka qudhiina ayaan idinka bilaabayaa. Horta ciid wanaagsan insha allah, bisha bisheeda ilaahay cimri dherer iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Waayahay, ciid wanaagsan. Bal marka hore magacaaga iyo meesha aad joogtay ugu bilaaw. Haye soo dhawo. Mahadsanid. Anigu waxaan ahaa Faadimo Ibraahim Ismaaciil, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Si weyn baa loo ciiday, maasha allah tabaarakallah. Keega iyo cambaaburka iyo xalwada waa la isdhaafsadaya qaxwaha. Maanta waa maalintii labaad insha allah marka. Laakiin waxaa wallaahi dareenkii farxadda lahaayee aanu ku dabaal deganay naga dhaawacay walaalaha Falastiin dhibka haysta. Waxaan leeyahay ilaahay iyagana ha ka kor qaado, oo culayska maanta haysta ilaahay ha ka kor qaado. Marnabana kala haddii muslimiintii barkood ay iska xaadiriyeen taraafiib oo maaragtay Imaaraadka, Suudaan iyo Baxrayn iyo Marooko ay xidhiidh la leeyihiin Falastiin, aanan filaynin inay xorriyad dambe helaan. Horta ilaahay ha u gargaaro. Waxaan leeyahay ha u gargaaro. Dhibka maanta taaganina waa gudun yahay Imaad Goyseena gobolkaybaa kugu jira. Kolkii maxaan ku dhahday muslimiintii ay u kala qaybsameen in Israa'iil taageersan iyo in kale. Islaamnimadu waa cajiib weeyaan wallaahi, inay iyadii naga dhantaalan tahay. Waxaan ad ogsoon tahay Rabadaan kalo beri hore dagaal halkaa ka socday, cid isweydiisay mala wixii halkaa ka dhacay. Iminkana maxaa keenay Masjid Al-Qudus iyo Aqsa in laga saaro xaafadihii ku hareeraysnaaye ee Falastiiniyiinta ahaa? Taasi muslimiintay dhaawac weyn ku tahay. Marka ilaahay iyagana ka kor qaado. Soonkii iyo salaadii badnayd iyo tahajibkiina ilaahay naga aqbalo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan waan idin. Waayahay, waayahay. Intaa ka bixin Faadumo, Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed oo aad u weyn. Fankii hooyadii fanka baa la yiraahdaa Hargeysa. Bal damaashaadka ciidda beertii libaaxyada xaafadihii kala duwanaa Hargeysa, ciidda goobaha dadka isugu yimaadaan, sharaxaad iga sii Faadumo. Wallaahi waxaan ku yidhi cadaaniyo, lama soo koobi karo sida loo dabaal degay, sida loo ciidaystay. Laakiin haddoogow Hargeysa hadday ahayd hooygii fanka, maanta sidii ha moodin. Waxa weeyaan waqtigii wuu isbedelay, dareenka wuu isbedelay. Waxaad ogtay fankii ka soo bixi jiray dhankan iyo marti goboladii waqooyi galbeed la dhahayay, haatanna loo yaqaano Somaliland. Fankii ka soo bixi jiray fan iftiin laho xagga koonfurtana, waxay noogsoonahayin dee fanaanadii weyneyd ee Dalays ay hogaamin jirtay, xagana Guduud Carwo hogaamin jirtay. Maanta xidigaa wada labada dhinac midna ka jirin baa suurtagala. Waayahay, Dalaysa soo hadal qaaday waxay ka mid tahay hablaha fanka kuwoodii ugu horreeyay heese badan bay qaaday. Waxaan xasuustaa heestii la yiraahdo Muruqiina Maalo oo lagu dhiirigelinayay wax soo saarkii iyo beerihii. Dalaysa heeseedii ka warafaadada heesii Dalaysa horta waxaan ka xasuustaa hay unuhunu hadal maaha arag maaha habeenimadii laga guuriyey, harcad baa la joogaaye. Iyan dalay isku xasuustaa. Mid kale waxaan ku xasuustaa Muruqiina maalo dhulka mira ku beero macdanta dahabka muujiyo wanaaga. Weliba heesta waxa ku jirta ma taqaanaa madaxeeda hore cabaaniyo haye, waxa ku jirta in mangaabka taladiisu waa maqan jooge. Mangaabka taladiisu maqato wuu malamaleeyaa. Midigtuba miciint mare, hadday midigtu maqan tahay wallaba kayahay afkaaga caana iyo malaaaad. Muruqiina maalo dhulka midha ku beero macdanta dahabka
موتيو وانا مركا وحا ويان هرتا هويغي فانكا لبدا نعبا ويا هايان هبه محمد وعن كو حاسوستا يدا قد يدا مركن يرا واهيب النورا تين مقالة دا مقدشي نجوغنا سيدا مان تاي تاي سيدا مان تاي تاي مميلي لعدينو مانا تشيري لعوت إلا واي عنو حاكو حاسوستا انكو قدر فادوما واي يا فادوما واي عنكو قدر انو حاكو حاسوستا هيب النورا جعيل كي او حيكتري سبب kale ha moodinay suntaadi waan ka seexan waayay waa hees jacayl ah sariirti aan diifsaday sagaal jeer baan ka toosay la hebraadadu waay tiri aad nasiib ku dhaafiyo sarangu tachogte sidee tahay maadudan intaas soo dhawaate taa waxa ka sii daran ee hiba qaadaysay sida laba rafiqo kalgacayl israacshan raacdeeyey aniguna nabadina ku raagne inkastoo raggoo idil yaa faadumo qaasin ku dheeda waxaan ku faadumo qaasina bal haddaan ku daro xaggii wiilashi ama xaggii wiilashi faadumo حقي ولاش جبناها نوبلس حقي ولاش عاوا سمتر فرانين تي وينا محمد احمد كلو ما حاك حاسس ايغو سمتر وح ارتا فاطمه قاسن ايدا وحن كحسوستا انا مال ما اديغان كوغو سو مقنايه مرداديو مانكي غدغده مولا مالب waxaan ku xasuustaa xasan aadan samatarna waxaan ku xasuustaa xasan aadan samatar shangu iyo shandayrood tacaylkii shakaala sheekadii dhexdeeniyo awe sharaadkii nooyil kula cigu soo gabagabay maxamed axmed kula okay maxamed axmed kulc baan ku soo gabagabaynaa soo soo gabagabay haa kulc waxaan ku soo maxamed axmed kulc haddaan dee golo ka fuul ba imika igu taayo toosu baan u soo golo shaw cadaani baa meesha igu jira oo xasxasuusinay marka waxaan ku soo gabagabaynayaa maxamed axmed kulco wuxuu odhanayaa bali yarkaadii wuxuu odhanayaa curcuradii iyo kubabkii oo tima yaraa casuusley heesta iyo maxaan ku idhaahday ninba waayihiisa ileen meel kuwaabo waynu kala fogaane miyaan ku waramay weli maye maye dambe marka asxaabtaada faadumo yaa salaami lahayd barnaamijkii waa salaamaha dadweynaha waan kaftannay waan heesnay waan sheekeynay bal salaantii ayaa kuu dhiman asxaabtaada faadumo horta asxaabtoo dhan waan salaamayaa dadkaygoo dhan meel kastoo u joogo waan salaamayaa haajiga qudhiisa waan salaamayaa isaga halkan magaciisa lagama shaacinaayo sababtoo ah inka magaciisa markaan dee dhammaystiro dhaga un baa lagu qorayaa facebook halkaas ka soo boodaya xabad kale halkaa iska bidhaansanayaano ku wareeraan un doodoonkiisa markaaaaisaga magaciisa la shaacin maayo waa garta waayahay faadumo annagana waan ku salaamaynaa maadaama aad ka mid tahay taageerayaasha daawadayaasha t v-ga shabeelle aad baan ku salaamayaa faadumo ibrahim isbaaciil ciid wanaagsan dhammaantiin reer shabeelle hay salaam calayk waayahay faadumo waxay ka mid tahay daawadayaasha ku taxan barnaamijyada ka baxa t v-ga caalamiga ah ee shabeelle hargeysa ayay ku nooshay aad baan u salaameynaa fursadda waxaan siinayaa daawadayaasha xiga ee barnaamijkayga la qaybgalaya ha yeeshee markan premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akownka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa
lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier